maxaad kala socotaa madaxweynaha dowla deegaanka soomaali galbeed xilka qaadistiisa so oo miiska saaran isbaahaysi kadhan ahaa oo ay dowlada ku jireen ayaa dabada ka riixayay arrintatan ugu dambayntiina waa ku guulaysteen waa kuma ninka lagu bedelayee noqon doona madaxweynaha dowla deegaanka soomaalida ee waddanka itoobiya warbixinteenna waxaa qayb ka wa noqon doona kulankii cagjar iyo madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi halka uu ku dambeeyey waxaana <muchana> aynu dabowlka kaga rogi doonaa xilka qaadista mustafi cagjar iyo jigjigo oo martigelin doonta maamul cusub muddooyinkii ugu dambaysay waxaa iska soo dabadhacaayay warar ku saabsan inuu waayi doono xilka ah madaxweynaha dowla deegaanka soomaali galbeed de ee itoobiya mustafi cagjar ayaa waxa uu xilkaasi soo hayay afar sannadood iyo lix bilood isaga oo uga debicsanaa dadka maamulkii isaga ka horreeyey hase ahaatee xilligan <imitation> waxaa xilkakaadisiisu ay salka ku haysaa sida warbaahinta xogogaal ay baadhis ku soo samaysay laba qodob oo uu kan horeyahay musuq maasuq iyo lunsi hanti dadweyne oo hadheeyey magaalada jigjigah ee dowla deegaanka soomaalida xarunta u ah taasi oo loo sibir saaraayo inuu isagu hoggaanu yahay wakhtigan xaadirka ah wax istabamarinta ka jirta dowladeegaanka soomaalida madaxweyne cagshar ayaa qodobka labaad ee uu xilkiisa ku waayi doonaa waxa uu noqon doonaa sida ay ilawareedyo xogogaali noo xaqiijiyeen hannaanka dowladnimo ee halkaasi ka jiraya ismaamul ayaa uu beddelay waxana uu la soo baxay mid jeebkiisa iyadoo ay dowladaha deriska oo ay somalilan ku jirtaa ka soo cawdeen maamulka soomaali galbeed kaasi oo ku tallaabsaday falal ka dhan ah nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka geeska afrika ilowareedyo aannu ka helnay dowladda federaalka ah ee itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in loo magacaabi doono madaxweynaha dowladeegaanka waddanka itoobiya nin lagu magacaabo xuseen kaasim halka madaxweynaha hadda jooga ee mustafa cagjarna aan waxla'aan la dirayn hase ahaatee laga dhigi doono safiir itoobiya u fadhiya waddammada dibedda ama wasiir ku-xigeen dowladda federaalka ee dhexe ah madaxweyne cagjar ayaa arrintaasi ku qanacsan maadaama ah oo ay jiraan wax istabamarin badan oo ka dhacday dowladeegaanka soomaalida taasi oo aanu doonayn in loo soo dabagalo waxaana uu aqbalay in xilka laga wareejiyo oo xuseen kaasin uu ka noqdo madaxweyne dowla deegaanka soomaalida itoobiya isagana loo wareejiyo meeshii ay dowladda dhexe ee federaalka itoobiya u doorto iyada oo magaalada jigjiga ee xarunta soomaali galbeed dhowaan lagu qabtay shir somalilan kadhana ah ayaa waxa baaqsaday kulanka madaxweyne biixi iyo mustafa cagjar ilaa iyo haddana lama ogaa sababta rasmiga ah ee kulankaasi uu dhici waayeehelkaaga asxaabtaada iyoqaraabaaadaads uc marka aad la soo degto ablicathonka dahabshiild ee aad lacag ka dirayso isticmaaloorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed